بسم الله الرحمن الرحيم waxaan rabay inaan ka hadlo arrin ay ahayd mar hore inaan ka hadlo laakiin hawlihii shaqo ee jiray iyo arrimihii isku biiritaanka xisbiga iyo shaqooyinkooda ay naga soo dhaxgaleen waxa weeye arrinta la xiriidha dhulka Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed bariyihii dhaweeytay ay xaaladda adag ka haysatay isku dhacyadii naga dhaxeeyay deegaanka Soomaaliya iyo deegaanka Anfarta arrintaas oo intii hadda u dambeysay xogo aan sax ahayn oo sal iyo raad aan lahayn la soo tabinay sida la socotaan golaha fulinta ee deegaanka ama kabinegu wuxuu hadda ka hor fadhiistay shir uu arrinta kaga hadlayay go'aano ka soo saaray go'aanadii uu soo saaray kabinegu go'aan kale oo buriyay oo sharci ilaa hadda ma jiro go'aan kaas kama dambaystaha ay soo baxay haddii la burinayo laguma burinayo qol madow oo mas'uuliyiin lala galo wuxuu ku burayaa oo kaliya processkii loo maray ahaa in si balcadaana inta lagu soo celiyo golihii go'aamiyay in lagu saxo hadduu khaldan yahay laakiin annagu waxaan qabnaa ma khaldanayn sax buu ahaa shacabka Soomaaliyeed ee ku nool degmooyinka dhulkaas aan ka hadalay dhuunyar loo yaqaano ama Cadaytu Cundufo Garbaciise ku nool Gadamaytu waxay xaq u leeyihiin inay ayahooda ka tashadaan waxay xaq u leeyihiin in la dhageysto waxay xaq u leeyihiin wixii ay rabaan inay sheegtaan waxa siinaya dastuurka siinaya xukuumadda dowladda deegaanka Soomaaliyeedna arrinta marnana kagama hadhayso sida in maarta dadka dayacdo lagama yaabo marka waxa jiray shirar lagu qabtay Dirdhabiyo meelahan iyo oo shacabka qaarkii loogu tusay in arrintii noocaas ahayd deegaanku xukuumaddu ay ka bixisay tanaasulaad waxaan shacabka u sheegaynaa in hawshaas ay jirin sida hadda aan halkan uga sheegnayna aan ilaacadaha kale ee maxalliga iyo kuwa kale uga sheegi doono kulankii ugu dambeeyay laga galay arrintaas markii isku dhacyadu bateenna wuxuu ahaa mid la isla qaatay in cabashooyinka shacabka halkaas ku nool sida waafaqsan dastuurka iyo si nabadgelyo ah in xal loogu raadiyo in loo maartay loogu raadiyo taasi ma waxay noqonaysaa aftiin laga qaado waxay noqonaysaa in guddiyo baaritaan loo diro waa la eegi doonaa marka xukuumadda deegaankuna intii karaankeeda ahayd mar walba hiil iyo hoow way la garab istaagtay shacabka Soomaaliyeed maantana waa la garab taaganahay waxaa ka jiray intii aan ku maqnayn xaaladahan xisbiga iyo arrimahan in shirar laga qaban qaabinayo halka oo ay ka socdeen oo laga sheegay shirar baa la qabanayaa la leeyahay anigu shirarkaas khalad baan u arkinay maana taageersanayn raali kama aan ahayn walow dadka badankiisu aamuskanaga ay diidanayeen ma laga hadlay lahayn haddana xilliga iyada hawlo ka waaweyn taas oo aan ku jirnay baa jira shirarka haddii la qabanayo stakeholderska dadka arrinta ay khusayso annaga ka mid ah waxaa ka mid ah madax dhaqameedka deegaanka Soomaalida ka mid ah wixii oo aan korka laga bilaabin hoosta uun dad meel fadhiyanta loo tago shir baa la qabanaya in la yiraahdo khalad weeyaan taa marka mar walba aan ka hadlaynay cidii hawsha wadina waan kala hadalay waxaan hadda ognahay in la joojiyay hawshii noocaas ahayd dowladda Maxameedna la soo xiriiray wasaaradda nabadda ayaa arrinta qaba qaabisay sida telefishinka Ethiopia uu sheegay arrintaasna in shacabka qaar sida ay VOA iyo ay sheegayeen idaacadahan dawliga ahayn ee gaarka loo leeyahay ama dibadda in dad qasab lagu soo xiriiriyay ay shirka ka qayb qaateen maxaa ka jira arrimaha madaxweyne wasaaradda nabaddu haddii ogeyn toona annagana ma ogeysin anigu lama socon protestna waan ka sameynay waan ka cabanay waan la hadalay wasiirka aniga iyo madaxweyne ku-xigeenkuba waan la hadalay arrintaas inay saxayn waan u sheegnay hadda xogta aan hayaa waxa weeye in arrintaas la joojiyay lana garwaaqsaday sidii loo waday inay khalad ahayd xogihii la soo saarayna xogo badan oo khaldan ay ahayn dadka aagaas ku nool jujuub iyo dabagarac kuma noqon karaan waxayna ahayn marka annagu xukuumad ahaan mar walba waxaan u taaganahay inaan sharafta iyo maslaxada iyo danta ummadda Soomaaliyeed ilaalino yaan anagu taaganahay taa macnaheedu shacabku waxa laga yaabaa marar walba in laab garaac joogto ah ay u baahan yihiin si ay u xaqiijiyaan inaan iyaga u taaganahay laakiin waxaa jira marar fara badan oo si hoose iyo diblomaasiyad iyo shirar in wax lagu qabto ay ka muhiimsan tahay iyo qoraallo in kor loo qayliyo markii hawshan ay socotayna arrimo waaweyn waddanka jira baa jira oo hawsha socday intaana waan hadlaynay waan waxaynaynay heshiisyo la soo galay hoos baa wax loo wixii xukuumadda la og waxaas la waxaan u arkaynay in marka iyada
laga yaababa hawlaha la waday inay ahaayeen hawlo shacabkii annaga laska ka horkeenayay yaba noqon karaan marka shacabka waxaan u xaqiijinaynaa gaar ahaan shacabka gobolka City in hawshaasi ay tahay hawl Soomaaliyeed inaan ku garab taaganahay inaanan kaga hareynin in go'aankii uu qaatay golaha kaabinetku sidiisii uu yahay inay ogaadaan haddii laga noqonayna xalaal iftiin baa la qashabaa leeyahay banaanka inta la soo istaago sababta iyo duruufaha ugu uga noqon in la oranayo mooyee in qolmadow inta la galo haba yaraatee masiirka ummadda Soomaaliyeed iyo xaqii ay dadkaas u lahaayeen inay codkooda la dhageysto inaanan marna ka tanaasulin inay ogaadaan baan rabaa inaan fariinta gudbiyo